maasayhiin barasaab ku xigeenka meeyarka degmada gabiilay iyo xubnaha wasiirada oo qaarkoodna halka sii joogeen xildhibaan cali gabiilay odaygii waa kan dee ciradii baa ku soo baxday oo aad iyo aad buu wax uga shaqaynayaa maxaanku idhaahdaa kaar qaadashada hawsha gabiilay aad iyo aad buu mahadsan yahay farriinta aan gaarsiinaynaa gobolka gabiilay waxa weeye wuxuu ka mid yahay gobollada tirada badan ee codkaa leh wuxuuna ka mid yahay gobollada xamaasadda badan leh waa gobol degaana oo beeraley ah way jirtaa duruufo iminka abaarihii aynu ka dhaxalay siddaanu shalayta soo marnay anigii qoladii nala socotay oo gobolka hawd degmada sallaxley degmada sabawanaag balle cabane sayla aagagaasi way idinka abaarta ka taaganay way adag tahay aad iyo aad bay xaaladoodu u adag tahay hase haatee waxay noo baahan nahay dadka somalilan tamar badan baynu leenahay tamar aad u fara badan ayaynu leenahay madaxweynihii cabdirashiid berigi dagaalkii 46-kii uu yidhi gacanna xabaddaynu ku ridaynaa gacanna xoogfoodkaynu ku ridaynaa soomaaliya oo dhan may ahayna reer somalilan bay ahayd oo dagaalkii tagoo jaalo ahaa tamartaasaynu leenahay gabiilay waxaynu gaarsiinaynaa farriinta ah waxaa gabiilay laga rabaa 80,000 ee cod gabiilay inaan hal qof ka maqnaanin calow gabiilay waynu qabsanaynaa gobollada qaarkood hadday ka maqnaato waxba kama qabno way ka xamaasad iyo halgan iyo urursanaan fara badan yihiin marka gobolka waxaynu ku dhiirigelinaynaa in kaarkan la qaato waayo kaarka maanta qaranka shaqada qureeq u taalla waa kaarka qaadashadiisa min madaxweynaha axmed siilaayo min musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha min xusbiyada min barasaabada iyo gobollada arkaasoo qura inoo yaalla iminka inooma taallo marka kaarka la qaatay hadhowta xusbiyadu ku tartamayaan inay codka kale urursadaan maanta kulmiga waxa uu leeyahay shicibka ikhtiyaarkaagaad leedahay hadhowta ciddaad dooranayso laakiin maanta waxaynuu simannahay inaynu kaarka qaadanno daraato magaalada hargeysa waanu ku aragnay meelo kalena waanu ku aragnay raggii markii hore qaadka iyo fadhigu yar jiitay ee moodaya diiwaangelintu inaanay macno lahayn ayuunbaa iminka sarka isagoo bilaa kaara dabadeedna nin waliba wuxuu taagnaa goobihii sidaan kaarka u qaadanaya hadhowta waxa dhici doonta qofka kaarka qaadan waaya ikhtiyaarkiisa madaxweynaha maamulaya kuma dooran karo xildhibaan golaha dowladda ka wakiil noqda nama dooran karo waa laba golaha deegaanka ee degmadiisa maamulayana ma dooran karo wuxuu noqonayaa qof la maamulo oo aan isagu lahayn xorriyaddii ka qaybgalka siyaasiga ahee dalka waxaynu u baahannahay markaa komishinku si fiican bay runtii u qabanqaabiyeen aad bay dadka u hagayaan waxaynu u baahannahay wacyigelintii degmada waayeelka odayada dhallinyarada jaamacadda haweenka waxaynu u baahannahay in dadka la kiciyo guryaha laga soo saaro la idhaahda kaarka qaata kaarka gabiilay waxaanu leenahay kaarka gobolka gabiilay kaarka ha qaato degmooyinkiisa tuulooyinkiisa iyo maxaanku idhaahdaa iyo magaalo madaxdiisuba aad iyo aad baa u mahadsantihin.